بسم الله الرحمن الرحيم أرضي واحد بلابانينا يونت كيني لباد شابتر كيني سيفرتي أن فاست ايد عشر كيس لباد وان بلابانينا يونت كيني واحد ليرا هذا لباد أم عشر كيني لباد حليه سونتو أكسيدنتس وحن كهل لينا شلالك إيا وحيابها شلالك السببة إيا ميلها الشلالك دعاني كونتكس عشر كنا يونت كونتنتسكا أما عشر كنا وحيابها وكم ناندونا وح وحقوه رأي نمبر ون أكسيدنتيكا وكمي ذا فاير بانر بقى كمي ذا دبكة يجوب الشدة سيدو كلا وح كمي ذا كومبوسشن ويسقون أجوب الشو وغيب أو كترس غيب تا فاير أم بانر وحنار كنا يسقو سيدو كلا كيميكال كيميكال ماتيريالس كيو كلا وحيا والحا كيميكالات بنا يجنا أركينا ميديكال بان سيدو كلا أركينا دو ذا بنا أركينا أيضا بكم ناندونا objectives arday 10 keen ahdaafta laga leeyahay waa maxay lesson objectives ku waa maxay leena karab at the end of the lesson learner will be able to learner ku marku 10 ku dhamaado bartu waa inuu awooda to discuss risk items inuu ka doodo risk items waxyaabaha khatarta keenay including risk of accident inuu ardaygu ka hadlo oo kale khatarta ay shilalku keenay karaan demonstrate how to manage the following risk items in la soo bandhigo sidii loo manage gareen laha ama loo control laha ama loo yareyn laha risk items kan sida car accidents ko kale sida shilalka gawaarida oo kale chemical prevention ko kale sida walxaha kiimikaalada oo kale looga hortagi laha medical ko kale dawadi oo kale sida qofku u qaadan laha sida properly medical problems ko kale sida loo yareyn laha khataraha ay dawadu ay leedahay dhamaantood intaas waxay ahaayeen objectives ka 10 keenay laga leeyahay lesson 2 accident man kaalin accident waa maxay accident waxa la yiraahdaa waa shil shilku wuxuu ka dhacaa meelo kala duwan buu ka dhacaa accident marka la qeexay waxa la yiraahdaa waa events ama waa dhacdo u dhacday si nasiib darro waxayna sababtaa qofku inay khatar ku timaado bay sababtaa waxyaabaha sabab accidentiga waxa kamid ah qofka oo u socda careless aan taxadar la'aan inay jirto sida markuu wadooyinka marayo ama markii uu gawaarida wado oo kale ama markuu waxyaabo khatar gacanta ku hayo kale inuu qofku u sameeyo si carelessnimo ah si bila taxadar inuu u sameeyo unawareness qofku inuu sanba wax ku awareness garaysnayn ama uusan waaci ku ahayn waxa keenay khatarta uu leeyahay ama dhibaatada uu keeni karo ignorance qofku inuu jahil ka yahay uusan wax kan cilmi ba u lahayn inuu khatar leeyahay iyo inuu san khatar lahayn uusan ba kala garanayn injury should be a fracture wound penis bites from animals wuxuu noqon karaa marka dhaawacyadaas waxay noqon karaan qofku inuu uu qarxo kale ama uu lafii ay dilaacaan oo kale ama uu jabni yimaado daawac inuu ku yimaado gubasho inay timaado wixii uu taabtay oo khatarta uu dabka yimaado ama bites from animals oo kale ama inuu dhawaado xayawaanaadka khatarta ka bacdiinay qaniinanis insect and snakes and so on sida cayayaanka oo kale ama masaska oo kale qofku intuu taabto kale ay ka bacdiinay qaniinan ka bacdiin qofku u dhaawac soo gaar accidentigaas marka uu dhaco muxuu sababi karaa qofkii muxuu sababi accident can lead to death if the victim are not attending to as quickly as possible hadii aan accidentiga dhacay ama shilka dhacay aan si degdeg ah looga jawaabin wuxuu u keeni karaa qofkii victimka ahaa ama dhib ku soo gaaray inuu qofkaasi uu dhinto hadii aan si degdeg ah loola falgelin oo aan gargaar degdeg ah la gaarin factors ka sababa factors caused accidents factors ka sababa accidentiga ama shilalka factors ka sababa factors ka sababa shilalka waxa kamid ah children is being alone left to care for themselves oo kale wa shilalka ka dhaca guriyo kale in ciyaalkii oo kale guriga kaligood looga tago si ayagu isu manage gareeyaan ka bacdiina ee halka khatar ka timaado ayba ilaa waanin in ilmo yar looga tagay ama in qof yar ilaalinayaan oo kale waxa kamid older people high up object and fallings inay dadka waaweyne meelo sara saaraanin ama qaaradaha ay saaraan alaab culus ka bacdiina ciyaalku taabtaanin oo ay ku soo dhacdo without keeping drugs and insect killers and clean materials with the reach of children is okay alaabti sida dawooyinka oo kale ama cayayaan dirihi ama alaabta wax lagu nadiifiyo khatarta inaan laga fogaan ciyaalka ee loo dhigo meel ciyaalku
gaari karaanin, iyaduna waxay sababi kartaa shil bay sababi kartaa. Lack of dangerous tools such as knives and nails and match with the reach of children and soccer. Alaabi khatarta aha ama materialiska khatarta aha inaan laga fogeyn ciyaalka midiyo kale halkaan la dhigo ama musmaaradii oo kale ama waxyaabihi wax gubaayay oo kale in la dhigo meel ciyaalka ku dhow ka bacdiina ay qaataanin dabki ama guriga ay qabatsiyaanin ama ayagu naftoodaba isku gubaanin ama ay mididi isku gooyaanin oo kale iyaduna waxay keeni kartaa khatar bay keeni kartaa caafimaad iyo khatar nafeed labadaba. How to reduce car accidents soccer waxa jira waxyaabaha ugu badan oo dhaca oo khaasatan inaga wadankeena ka dhaca waxa kamida car accidents ko kale waxyaabaha sabab marka car accidentiga waxa kamida watch for red light turners markaas cunay sidoo kale inaad meelaha checkpoints ka kale adeegtid meelaha traffic light ku ka baxayo kale inaad gaariga marku soo dhaw yahay si slowly wadid gaariga inaad markaad gaariga waday sidoo kale keep your eyes on the road when you are driving inaad hortaada wadada horteeda aad fiirisid ama wadada aad fiirisid markaad gaariga wadaysid ee aadan meel kale eegin ama aadan wax kale ku mashquulin. Never use your cell phone markii aad gaariga wadid wax telefoon ha isticmaalin hadaa telefoonka isticmaashid maskaxdaadu waa baxaysaa meel kale aad ku mashquulaysaa ka bacdina shil baa imaanaya nafeed iyo maal labadaba. Follow the rules of the road waa inaad raacdaa shuruucda ama nidaamka wadooyinka waa inaad raacdaa. Ignore aggressive drivers. Iska ignore garee darawalada aggressive ka kuwa xanaaqa badan leh. Waxaa laga yaabaa gaari aad adigu ka saxnayd inuu wadada ka soo galo ka bacdi ka istaagadu seed si suu kuu dhaaf si aan dibi aysan u dhicin. Fire and panel. Waxaan ka hadlaynaa dabka iyo gubashada. Banner marka waa maxay? Banner is a rapid chemical combination of substance with oxygen. Waxa weeye waa gubasho si degdeg ah u dhacaysa taas oo sababayaanin walxa kimikaaleed sida oxygen oo kale oo sii hurinaysa dabku inuu sii bato. An involving production in heat and light waxayna ku lug leedahay banner markii la sharaxayo waxa weeye waa inuu shaygu soo saaraa kulayl sidoo kalena uu light bixiya flames u bixinaya. Types of combustion noocyada gubashada. Types of combustion noocyada gubashada. Taybka koowaad ama nooca koowaad waxa la yiraahdaa rapid combustion dab si degdeg ah u faafay ama si degdeg ah inuu u gubto shaygii. Spontaneous combustion shaygu inuu internally u gubto isagu uu soo daayo heat uu soo daayay uu gubayo ama mararka qaybtood waxa sababi kara exothermic heat baa sababi kara. Explosive combustion soo kale waxyaabaha qarxo oo kale markii dabka lagu soo dhaweeyo kale inay gubtaaniin ka bacdi inay khatar keenaanin. Chemical materials at home walxa kimikaaleed ee guriga laga helo ama guriga yaal. You may already know that some common household products contain a potential dangerous chemicals. Sidaad horey ogeydba waxaad ogtahay walxaha guriga laga helo ama guriga loo adeegsado inay qaybtood ay ka kooban tahay walxa khatara oo kimikaaleed. These products include among others products waxa kamid ah cleaning agent such as bleach soo kale waxyaabahan wax lagu clean gareeyo sida bleach agents soo kale dareeraha kan wax lagu nadiifiyo oo kale. Garden products baa kamid walxaha waxyaabahan beeraha loo adeegsado walxaha beeraha loo adeegsado. Swimming pool chemicals baa kamid baraagihii suntii lagu shubay oo kale inuu qofku isaga dabaasho ka bacdiina uu ku sumo. How to avoid the risk of materials at home sabaad uga fogaan kartaa khatarta walxaha guriga yaal. Before you buy the product read the label and the follow instruction for use inta aadan walaxda gadan aqri walaxda datekeeda iska fiiri ka bacdi qoraalada lagu siinayo information ka lagu siinayo waraaqda ku jirta aqri ka bacdi waxa raacda instruction ka lagu siinayo si aad u isticmaasho. When you use chemical product follow the instruction and make sure have a recommended protective equipment markii aad walaxda aad isticmaalaysid waxa raacdaa instructionka iskana hubi talooyin hubina inaad raacday talooyinka lagu siiyay hadii gloves loo xiranayo kala gloves inaad u xiratid hadii face mask loo qaadanayo kala inaad face mask u qaadatid. You are legally required to store pesticides in their original container sida sharciga waa inaad waxyaabaha pesticideska ama cayayaan dilaha aad ku kaydisaa meeshii loogu talagalay ama shayga loogu talagalay in lagu guro si aysan khatar u keenin. Medical
medical marka laga hadlayo waxa weeye wax laga hadliya dawooyinka medical minister relating to the illness and injury and their treatment or prevention is medical ku waxay la xiriirtaa marka laga hadlayo dawooyinka bay la xiriirtaa qofkan dhibtu gaartay ama xanuunsan ama dhaawac u gaaray sidii loo daweyn lahaa bay ka hadlaysaa medical is through examination of your body by doctors waa in lagu sameeyaa jirkaaga baaritaan lagu sameeyaa for example before you start a new job waxa laga yaabaa inaad rabtid inaad shaqo bilowdid intaadan shaqada bilaabin koor waa in caafimaadkaaga la hubiyaa medical problem misuse hadii dawada si khaldan loo isticmaalo dhibaatooyinka ka dhasha for damage of nervous system waxay dhaawacdaa nervous systemkay dhaawacdaa habka dareenwada ayay dhaawacdaa oo dhib u geysataa oo waxa dhacda qofka in qaybiisa dareenwadayaashu ay wada shaqeyn waayaan obesity waxay keentaa dawadu qofkii inuu bararo ogada ka bararo ka bacdiina ay ku noqoto cayil xaddaafa bararkaas uu keeno mental illness waxay keenaysaa oo kale qofkii inuu maskaxiyan u noqdo mental problem inuu noqdo maskaxiyan u xanuusto allergies waxa laga yaabaa dadka qaybtii markay dawada cunto inay xasaasiyad ku qabto oo ogada ay nabar ka soo yaacaanin oo ay halkaasaas ay dhib ugu keento arday waxaan galeynaa casharkeena qaybtii ugu dambeysay oo ah layli or exercise ama exercise su'aasha koowaad waxay leedahay discuss the accidents and suggest the ways avoid accident ka dooda ama debate ka sameeya shilalka iyo sidii loo yareyn lahaa ama wadooyinka lagu yareyn lahaa accidentiga avoid accident sida looga fogaan karo shilalka treating victims iyo sida loo daweyn karo dadka ay dhibaatadu soo gaartay state medical problems waa inaad sheegtaa dhibaatada ay dawadu leedahay suggest ways of treating of injury quickly waa inaad soo jeedisaa wadadii ama hababkii qofkii dhaawacu soo gaaray oo shilka wax ku waxyeeloobay sidii si degdeg ah loogu daweyn lahaa intaas ayaa casharkeena ugu dambeysa aad iyo aad baa u mahadsantihiin su casharku idin soo gaaro journalka subscribe dheh